dowlad marka la mucaaradayo ama la taageerayo waa inaad liis dheer wadataa, dhahdaa kanuu ku xumaa, kanuu ku xun yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku fiican yahay, kanuu ku xun yahay. Barnaamijkaygii marka waxaan u noqonayaa maxay u dhalatay towradu dharaaraan, ayay u dhalatay towradu dharaar, daryeelka dadkeenna difaaca dalkeen, ayay u dhalatay towradu. Muxuu qabtay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo? waxaan kuu marsiinayay inuu sacuudiga aaday, inuu wajeer yimid. Horta anoo dhammayn waxqabadkii waxaan kale maba ka hadli karo, leanno dadka waa inaan political update, waa inaan dadka update garaynaa, waa inaan dadka ka daba geynaa waxa dawladdu ay tahay, waa inaan dadka xog siinaa. Markaas colonelska waa u jeedaa taleefanaduye ay dhahaan alla ilaah ninkaa wuxuu sheegaya waa qaldan yihiin ama waa saxan yahay, ilan waa baryaysa. Waxaan sheegaynaa qiyaas ma aha, wajeer oo lagu cadaaban yahay oo aada ogtahay sidii loogu hayay ayaa wuxuu kula heshiiyey dowladda aan kenya oon uga mahad celinayno. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu yidhi wajeer waa in la furaa, waa in borderkii waa in la furaa, xuduudadii bay meesha la yidhaahdo beled xaawo iyo dobley iyo liboy waa in la furaa. Waa naloo furay, 22 madfac baa loo riday, waa ka sii duulay. Wuxuu tegay haddii alla kuu rayahay ii sheeg turkiga waa la ogaa wixii la sameeyey. Wuxuu tegay etoobiya oo dadka farta ugu yeeri jirta, adigu waxaad ogtahay anigu aan ogahay telefishinkana aan ka fiirsaday ra-iisul wasaarihii aad ogeyd oo etoobiya inuu yidhi waan kaa yeelaynaa dib dambana u faragelin mayno arrimaha soomaaliya, ugama gacma gacmaysanayna. sababtu tahay aniguba federaal baan ahay, ma jeclaadeen in la ii yeerto, libinna waxa ugu fiican tii cadowgaagu kuu qiro. War waxaan kuu sheegayaa qofkii wanaag rabaa horta waxa weeye dowladda halkaasay maraysaa. Shirkii haddeer ugu dambeeyey inta lala hadlaa waxaa la yidhi waxaanu u baahannahay annagu shirarkii yarkaa layska qaban jiray ma ahine, waad ogeydeen sidii ay isku raaceen maamul goboleedadu. waxaad hadalka ku furtoon aada ugu raaxaysanaya Cabdiweli Gaas oo dhaliilay nimanka aan hadda aan ka wada hadli doono caawi. waxaad u jeedaa in dadkii Soomaali ay midowday oo ay israacday oo ay waxa weeye annagu waxaan ka hadlaynaa oo lagu mashquulshaya qurba joogta hadda dastuurkii waxa weeye abti waxaan u sheegayaa dastuurkii waad u jeedaa waa tii maamul goboleedadoo dhan hadda laga soo qayb gelinayo in la dhammaystira la rabaa saacadaha soo socda, qabyada laga saaro la dhammaystiro. waxaa la rabaa one man one vote in 2018 ka hor waa inay waxa weeye xalima yare iyo la sii diyaar garayo, ururkeedii waa la sameeyey. waxa laaliya wixii dowladdii horeo dhacda ay ka gaabiso dhan hadda faraha dastuurkana hadda lagu jiraa waa maamul goboleedadoo dhan waa kasoo qayb galeen, culimaaudiinkii aqoonyahanka bulshada qaybaheed oo dhan waa kasoo qayb galeen. haddana waxaa la sameynayaa xalima yare iyo qoladii one man qofii cod gaarsiin lahayna way socotaa. waxaan horta rabaa shacabka soomaaliyeed leeyahay hambalyo 8-dii bishii 2-aad 2017 waxay ahayd oo la dhihi karaa waabaa baryey bilicsan aroorya suuban maalin boqran. waxay ahayd wax qof bini aadan uusan ku wareerin haddaan kula soo socotiyo. waay aan ugu riyaaqaynaa dowladdan, maxaan waay aan ku raacnay, maxaa naga maqnaa, waxaa naga maqnaa lahaanshihii soomaalida 1900 maalintii caydiid uu 6 maalmood uu mootanaa etoobiya waxay soo gashay meesha la yidhaahda luuq, kabacdina iisugaan kuu dhameeya, kabacdina international communitygu beesha caalamku waxay gacanta ku dhigtay lahaanshihii soomaalida. waxay samayn jireen kay rabaanna waa erin jireen, kay rabaanna waa keeni jireen, waxay rabaanna waa samayn jireen. waxaa la socotaa hadda hawada duulimaadka oo ugu dambeeya hadda shalay iyo maanta telefishinkiinaanba ka fiirsanayay waa tii kumantigii la yidhi annaga naguma maamulaysiin hawadeeda, waa in Muqdisho waa inaan annagu maamulka iga la siiya. qalabkiina asagoo sidiisa kusoo qaldamaa qaranka soomaaliyeed qabsaday waxaa la yidhi halkan innaga iskale haddaad hal shalay aad lacagta iyo aad ka qaadi jirteen innaga ka qaadanin. marka canshuurtii lasoo celiyey, marka sharaftii lasoo celiyey, marka karaamadii lasoo celiyey, talxaldabaanadaan u imaana maanta wax laga orinay. marka waxqabadkii in badan waad kasoo sheekaysay, laakiin dadku waxay ka dhursugayaan owliyo iyo dadka lamidka ah xildhibaanada Nairobi ku shiray maxay ka orinayaan? waayahay waxaan rabaa dad horta waxaa la rabaa allahu akbar salaada markii la yidhaahdo ama 4 ragca ahaata ama 2 ragca ahaate assalaamu calaykum kuma xigto, allahu akbar markii la yidhaha faatixa la akhriyaa marka salaada la xirto. dowladdan macnuhu waxa weeye dowladdani 2 bilood bay jirtaa, 103 sano ma gaarin. ninka is aruursaday waa is og yahay, dadna waxa u xun waxa la yidhi ninkii guri muraada lagu jiro waxa weeye dhagax tuur ha bilaabin. axsaabta isku tagtayna waa ognahay, afka maanta kuma ballaarinayno.
لكن واحد كل شيء جيا واحد دقن ما أدي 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 اللي دته نن حكم دي ديا أو نن كحكم كهلاي أسرع أو وقت سين أو بالحكمة يا حكمة وان هل سنة عطا هل سنة أسرع نشوفنا ما لح بلاد تشوقي لا وحية هاي نن كاسو المرحوم غلدان تاس واحد عكر ماها وحنو لنا إن ما كاسو غلديهن إيمان كهيز قليين وحشيرة لبعض قلوا أسكوبر تأبتو شيء جيو وحوي وأن منكي شيخ شريف أنت قلت جيري العقد النسيه ويرى أنا وحبا ما دي بيو أو إمرك كوهن جرو دروبين وحوي فرماجة عرضي وغش بي فرماجة ويرى أنا كوب شاهدين ما هي عدد غير كذي سيسين كعلى يديك الناس كدافع أو شر وحي أي ربين كوجر قرتمه إيه تقدر أنا كوشة جينا وحن ماشة كوشة ريا وأنا من كي أدوجيد أو واحد ويهمين كي ما ندي دورشة كوريز همين كده عشان اللوجس بيمشي واحد هرمود أو واحدك واحد شريعة ولا ليه دولتي كسر كده أنا ودم جديد يدلجر وأنا واقعنا دل دومس دتكون واحد ليهين دم جديد يدل دومس دم جديد يدل دومس دتكن وركود مرة بو واحد دنيا مدنمي مدنما للدنيا لمن كان واحد ليه هاي وهو يدو the right thing to the right time وحسح السماء وقت جيسعين نك السياسة ضربة وإنه هل سنة جوجا هل سنة يأفر بلاد أيارنا أنا وحسن شيخ محمد مركي الله دورتان حمر كبحن مركي أركيف يدي إذا أنا تبوا حسدي أنا أجادي سومالي هنا يسقطه ما لين تحس أنا تدبده أصوب حون أتجي ولي بملحويني هاي وأنا سديد يا طبعا شر لكل ما الله بشر أنا وأنا أتجي لعدي طبعا كر عسق وياري ما لين تحس أنا أشجعي هو عم كوير ملحويني أنا وأنا بحيا وحى وذا الرواية اللي يرى أرجنا يا مم غشين فقبوا أهانيكي مركان سمير رواية إحري أو نبي تجود أها ما فهمت أضلك ده حس كل سمي أسوى أهانيكي كتيني دي أسوى أهانيكي إيه مدوه إلى صاحب تنا ماذا يا إسمان عشان عندنا مركا إنه ما أنت أسوى الله ببلاد شوقة أسوى نبي تجود سامري أو سفير سامري أو سياسة بدهم كتير إنه ت حسن التركش كلها سكرا هل كان وكلها حزب جديد يدم جديد وكبيره وحين نقنا إذا إنه صندان سوماليات وديني وقد الضان وها هادو اللي توليبه.